xildhibaan maxamed salaad nuuro oo mar kale u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. wariyaheena Cabdiqaadir Jaamac Maxamed iyo faahinta warkan aynu talowno. musharax xildhibaan maxamed salaad nuuro oo shaaciyay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada mudanayaasha baarlamaanka dalka ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. musharax maxamed salaad nuuro ayaa ah aqoon-yahan daayar kana soo jeeda deegaanada Jubbaland. waxa uu aaminsan yahay hadduu ku guuleysto xilkani in uu wax badan u qaban doono bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada uu matalo. ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhaweynta musharaxa iyagoona sheegay inuu yahay shakhsi mudan in xilkaas uu qabto. maadaama maanta Jubbaland xildhibaanihii waxa weeyna federaalka kuwii Jubbaland horaan aan dooranay hadeerna xildhibaanadii waxa weeyna federaalka aan dooranayna waa mahad Ilaahay xurnimadaas iyo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyay waxa weeyaan ciidamada amniga Jubbaland iyo ciidamada waxa weeyaan ciidamada waxa weeyaan AMISOM oo walaalahayo ugu saacidiyay heer waxayna gaarsiiyaan hadda waxa weeyaan xurnimo aan xildhibaanadan u dooranayna oo si nabadgelyo aan u dooranayna kuna dooranayna waxa weeyaan hoolalkii loo diyaariyay oo lagu dooranayo si nabadgelyo oo dibna lahayn ayaa meeshaan hadda waxaan ku soo dhaweynay xildhibaan ka mid ah federaalka u sharaxan kana soo baxay gobolada Jubbooyinka gobol ka mid ah. Bismillah. Awalan Ilaahay subhanahu wa ta'ala wa mahadla bacdul mahad Allah waxaan aad ugu mahad celinaynaa waftiga ballaaran ee nooga yimid gobolka Gado musharaxa uu wada hogaaminayo maxamed salaad nuuro iyo xildhibaan maxamed barre cali aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanada aad u soo dhaweynaynaa iyo wafuud ay wataan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale ciidamada amniga kuwa Jubbaland nabadoon maxamed aadan guhaad waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka cusub iyo xildhibaanka la socday oo soo dhaweeyay oo Jubbaland maxamed salaad nuuro oo si kalsooni ay beesha ku soo xulatay si kalsooni in loo goobta loo keenay waxaan gacmo furan ku soo dhaweynaynaa in si diiranaan iyo kalsooni waxaan ku soo dhaweynaynaa maxamed salaad nuuro. ugu dambeyn musharax maxamed salaad nuuro ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyay isagoona sheegay in isbedel uu la imaan doono haddii xilkan loo doorto. anigoo ah maxamed salaad nuuro oo u taagan xildhibaannimada dawladda dhexe Soomaaliya waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dawladda Soomaaliya madaxdeeda iyo maamuladeeda oo si wanaagsan u soo diyaariyay qaabka doorashada u dhici lahayd 2016 sanadkan. waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka